maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal waa 4 bisha koobaad sanadka 2020 qodobada ugu doorka roon warka janalka waxa kamid ah maxay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u soo bandhigi laadahay xogta ay hayso ee ku saabsan dawladii ka dambeysay qaraxii Muqdisho ee dadka badan lagu xasuuqay kooxda shabaab oo gacanta ku dhigtay hub casriya oo laga keenay dalka Israa'iil la taliyay hore ee madaxweyne Farmaajo oo sheegay in nisa ay ku ceebowday warbixintii ay ka soo saartay qaraxii ee case control afgooye 30 shabaab ah oo weerar lagu dilay iyaga oo laba gaari xamuul oo qaraxyo ah u diyaarinaya magaalada Muqdisho olole ka dhan ah doorashada Galmudug oo ka socda magaalada Galkacyo cabsi xoogan oo la soo diristay muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan bariga dhexe iyo qaybaha dambe warkeena oo aan idinku soo gudbin doono warbixin aanu dhinacyo kala duwan kaga falanqeyn doono maxaa ka dhalan kara dilkii Qaasim Suleymani maxay tahay sababta Mareykanka hadda uu u dilay sargaalkaas muhiimka u ahaa dawladda Iiraan intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka haddii aad ku cusub tahay janalkan ku soo biir oo subscribe saar kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24 saac wararka halkan aan ku baahino qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka shargarey oo la wadaag saaxiibada kuma talidinaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka haatan aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan aad baad u maasanta daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan maxay nisa u soo bandhigi laadahay xogta rasmiga oo ay heeso ee ku saabsan dawladda ka dambeysay qaraxii Muqdisho ee dadka badan lagu xasuuqay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee nisa ayaa maalintii Isniinta farta ku fiiqday in dawlad shisheeye ee ka dambeysay qaraxii case control kaas oo galaaftay nolosha 82 ruux halka ay ku dhaawacmeen tiro ku dhawaad 180 ah kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dad da'yar ah oo ku sii jeeday goobahooda waxbarasho hay-adda nisa ma aysan la wadaagin faahfaahin warbaahinta falkaasi bahalnimada dawladii ka dambeysay balse waxa ay ku gaabsadeen in ay baaritaano dheeraad ah sameynayaan eena ka qayb qaadanayaan hay-ado sirdoon oo caalami ah durbadiiba waxaa soo ifbaxay siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarada iyo warbixinta faldambiyeedka baarista ku socoto oo ay soo saareen saraakiisha amniga Soomaaliyeed waxayna si toos ah u difaaceen dawlad shisheeye iyagoona ku adkeynaya saraakiisha Soomaaliyeed in ay dawlado dano leh ay ka dhex hadlayaan waxaa xigtay in mar dambe al-shabaab dusha u ritaan mas'uuliyadii xasuuqii ka dhacay case control isla markaasna ay garaabaan waxyeeladii shacabka soo gaartay haddaba waxaa miiska saaran su'aalo dhowr ah oo u baahan jawaabo waafi ah in laga bixiyo mucaaradka maxay ku saleeyeen diidmada warbixinta hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee nisa mucaaradku maxay u difaacayaan dal shisheeye oo aan la magac dhabin oo duulaan ku ah dawladnimada dalka haddana la tuunsan yahay in uu ku lug leeyahay xasuuqii shacabka ay ku matalaan siyaasadda weliba iyadoo nisa aysan soo bandhigin xaqiiqda tuunkeeda maxaa xagjiriinta al-shabaab ku khasbay in ay sheegtaan xasuuqa shacabka aan waxba galabsan 48 saac kadib iyaga oo aan hore looga baran in ay sheegtaan khasaare baaxadiisa intaas ee la eg tahay oo shacabka soo gaara sida kii Hotel Shamo December 2009 iyo isgooska Soobe ee 14 October 2017 maxaa hay-adda nisa ku dhiirageliyay in ay si rasmi ah khasaarihii dhacay dusha u saariyaan dawlad shisheeye iyagoo far ku fiiqaya al-shabaab isla markaasna ku marti qaadayaan baarista falkaas hay-ado sirdoon oo caalami ah maxaa sababay kulanka degdega ee dhexmaray wakiilka qaramada midoobay Danjire James Wan iyo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Danjire Maxamed Ahmed hay-adda sirdoonka Soomaaliya nisa waxay la tacaalaysaa ka hortagga khatarta iyo sidoo kale ka dabatagga falalka argagixisada leh ee dalka ka dhacaya iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale caalamkaba marqaati ay ka yihiin kiisaska ay maxkamadda ciidamada qaado iyo xukunada ay fuliso intaasi waxaa dheer in hay-addu ay ka shaqeynayso amniga dal dadkiisu lahayn warqadda aqoonsiga qaran
islamarkaasna dowladdu gacanta ku wadaheen baraha dalka laga soo galo. xaaladda adag ee nisa ku shaqaynayso iyo heerka ee ka gaartay ka hortagga iyo sidoo kale ka dabatagga faldambiyeedyada waxay soo jiidatay indhaha hay-adaha sirdoonka wadamada Afrika, waxaana dhowaan dalka booqasho shaqo iyo khibrad kororsi ku yimid mudane Axmed Rufaaci, agaasimaha hay-adda sirdoonka Nigeria ee marka magacooda lasoo gaabi loo yaqaano NIA, General Jose Luz, taliyaha sirdoonka dalka Angola iyo madax kale oo ka socota dalalka Djibouti iyo Suudaan. haddaba siyaasiga mucaarada iyo warbixinta faldambiyeed baaris ku socoto xogta uu hayo waa in uu la wadaago laamaha amniga dalka. waxaa xaqiiqa in Soomaaliya sanado badan dhibane u ahayd dagaalka awoodaha caalamka ee ka jira geeska Afrika, taas oo sababtay in ay dhunto dowladii Soomaaliya dalkuna dhex muquurto dagaal sukeeyo oo hareeya ama soo jiitay faragelin shisheeye. mowqifka dhexdhexaadka ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadatay khilaafka khaliijka waxa uu sababay in Imaaraadka Carabta ay cadaadis saarto xukuumadda Soomaaliya si ay mowqifkeedu u bedesho. wuxuu xiriir aan gambasho lahayn la sameeyey madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin iyo xildhibaano kuwaas oo qalqal siyaasadeed dalka ka abuuray. wuxuu sidoo kale heshiisyo baalmarsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga la galay maamulada Somaliland iyo Puntland, kuna hantiyey maamulka iyo maareynta dekedaha Berbere iyo Boosaaso. Imaaraadka Carabtu waxa uu sanado badan suuq u ahaa dhuxusha sida sharci darada ah looga dhoofiyo Soomaaliya, iyagoona iska indhatiraya qaraarkii qaramada midoobay ee ka soo saartay cunaqabateynta hubka iyo dhuxusha Soomaaliya. daraasad qaramada midoobay sameysay waxaa lagu ogaaday in dakhliga ka soo xarooda dhuxusha lagu maalgelin jiray amiirada Soomaaliya. waxaa xusid mudan in dhacdadii ciidamo ay tababarayeen Imaaraadka Carabta oo amar ka haysta saraakiil Imaaraad Carab ah ay weerareen hoyga xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qeydiid si xiisad siyaasadeed ugu abuuraan dalka, kadib markii xeer ilaalinta soo xireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu eedeeyey in uu gacan saar la lahaa Imaaraadka, isla markaasna ilaalada garoonka aadan cadde qabteen lacag ku dhowaad 10 milyan oo dollar ah si qalqal amni loogu abuuro. falanqeeyaasha siyaasadda gobolka waxay rumaysan yihiin in hay-adda NISA haysato cadeymo ku filan, waana sababta keentay in si kalsooni ku jirto u dalbato baaris caalami ah. inkastoo in badan xukuumadda Soomaaliya isku dayday in ay hagaajiso xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka, haddana tallaabadani waxa ay muujinaysaa inuu shalow ku dhacay haddiiba ay jirto rajo lagu dhayi karay boogtii jirtay. falanqeeyaasha ammaanka gobolka waxa ay hore u tuunsanaayeen in ay jiraan gacmo ka baxsan Al-Shabaab oo kaalin mug ah ku leh amiirada Soomaaliya, balse waxaa looga baahan yahay NISA in ay baaristeeda abido natiijadana soo bandhigto. go-aankii ay qaadatay hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA waa mid soo celinaysa qaabkii iyo madax banaanidii siyaasadda Soomaaliya. xigmad Soomaaliyeed ayaana odhanaysa wixii aad qarsatid way ku qarsadaan. kooxda Al-Shabaabna waxa ay bilaabeen isticmaalka qalab ay ka dhaceen dal shisheeye. maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa bilaabay isticmaalka qalab kala duwan oo ay ka boobeen ciidamada Kenya xilli ay weeraro kala duwan ku qaadeen saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya iyo xuduudaha Soomaaliya. qalabkan ee maleeshiyada ka boobtay ciidamada Kenya oo ay ku bilaabeen isticmaalka ayaa waxaa ka mid ah sida buloleerka ee loo isticmaalo xilliyada colaadda iyo qalab kale oo looga hortago weerarada. maleeshiyada ayaa buloleerka u isticmaalaysa diyaaradaha dagaalka ee weerarka ka geysta goobaha ee maleeshiyada ku leedahay saldhigyada, kuwa oo iftiiminaya masaafo aad u fog. maleeshiyada ayaa sidoo kale isticmaal ku bilowday hub casri ah oo ay ka furteen ciidamada Kenya. hubka oo ay bixiso dowladda Israa'iil waxa uuna ujeedkiisu ahaa in lagula dagaalamo Al-Shabaab. hubkan ugu badan ee isticmaasho maleeshiyada ayaa waxaa laga furtay ciidamada Kenya ee la caadeystay in weeraro taariikhi ah lagu qaado. sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka soo ceshan doonaan hubka iyo gaadiidka ay ka furteen ciidamadooda ku sugan gudaha iyo bannaanka Kenya.
afhayeenka waxa uu qiray in al-shabaab ay furteen hub agab iyo gaadiid dagaal oo casri ah kuwaas oo ay hore u bixisay dowladda Israa'iil ee saaxiibka dhowla ah dowladda Kenya. si kastaba ahaatee waxaa sii kordhaya weerarada ee maleeshiyada al-shabaab hubka uga furanayaan ciidamada Kenya. dhinaca kalena Xuseen Macalin waxa uu tilmaamayaa in nisa ay meesha ku ceebowday waxa uuna sheegay in uusan garanaynin cidda kula talisay arrinkaas. Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali Damuuma ayaa la taliyay hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nisa ay ku ceebowday warkii ay ka soo saartay qarxii maalintii Sabtida ka dhacay magaalada Muqdisho. hay-adda nisa ayaa isniintii qoraal ay soo saartay ku sheegtay in dal shisheeye uu ka mas-uul ahaa qarxaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 87 ruux halka ku dhowaad 100 iyo sidoo kale 180 kalena ay ku dhaawacantay. Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali agaasimaha xarunta macadka Hiraal ee ka faallooda amniga iyo argagixisada ayaa sheegay in hay-adda nisa ay waji gabac kala kulantay warkaasi. nisa meeshaas way ku ceebowday mana garanayo cidda waxaas kula talisay iyo maskaxda ka dambeyn karta in arin qoyan oo dhiigoodii weli aan la dhaqinba in ay la boodo oo meel kale ay la aado waa ceeb qaran ayuu yiri Xuseen Macalin Maxamuud. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa yiri arintaas waxaan u maleynayaa sumad ku ooli doonto ebid in ay ahaa doonto xitaa ceebtaas waxaa la qaybsanaya qaran ahaan Soomaaliya. waxa uu intaas ku daray haddii ay jirto xitaa arintaas dowladuhu qaabab kale oo waxaasi u isticmaalaan ayaa jira hay-adahooda dastuuriga ahna dhiiqooyinkan ma dhexgeliyaan. Xuseen Damuuma ayaa hadalkan u sheegay laanta afka Soomaaliga ee VOD xili lagu lafagurayay amniga dalka iyo weerarada al-shabaab. 30 al-shabaab ahna waxaa lagu dilay weerar ayaga oo 2 gawaari oo xamuul oo qaraxyo sida u diyaarinaya Muqdisho. saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegeen in weerar qorsheysan oo la furiyay lagu dilay 30 ka mid ah dagaalyahanada kooxda al-shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. weerarkan oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan guutada kumaandoosta xoogga dalka ee Danab gaar ahaan guutada 16aad ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Balow Eelo ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen al-shabaab. taliyaha guutada 16aad ee Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalig Maalin ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan isla markaasna xubnaha shabaabka ah lala beegsaday ay diyaarinayeen gaadiid qaraxyo ah oo doonayeen in ay ku soo weeraraan Muqdisho. taliyaha ayaa intaasi ku daray in gaadiidka qaraxyada lagu diyaarinayay ee ahaayeen nooca xamuulka isla markaasna ay dhinaca cirka ah ka duqeeyeen taasi oo sida uu sheegay sahashay iyadoo cidna uu khasaare ka soo gaarin in la burburiyo. waxaa howlgalka lagu diray ugu yaraan 30 maleeshiya oo shabaab ah oo ay ku jiraan saraakiil sare ayuu Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalig sheegay. howlgalkan ayaana qayb ka ah howlgallo ciidanka kumaandoosta xoogga dalka ee Danab loo yaqaano toddobaadyadii la soo dhaafay ee ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. maalmo ka hor ayaa guutada 16aad waxa ay al-shabaab kala wareegtay 7 tuulo oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyada oo taliya Ismaaciil uu ballan qaaday in ay sii wadayaan howlgallada inta laga soo afjarayo jiritaanka kooxda al-shabaab sida uu hadalku dhigay. olole ka dhan ah doorashada Galmudugna waxaa la sheegayaa in uu ka socdo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka bilaabmay olole xoogan oo lid ku ah hanaanka geedi socodka doorashooyinka baarlamaanka iyo midka madaxtooyada Galmudug ee dhismihiisa haatan lagu hoolan yahay isla markaasna ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu magaalada Dhuusamareeb ka wado kulamo loogu dardargelinayo dhismaha maamulka Galmudugta cusub ayaa waxaa si lama filaan ahayd u mucaaraday madaxweynaha maamulka waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. madaxweynahan oo khamiistii gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu dib ugala soo laabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya wakiilashadii uu ku wakiishay in ay soo dhisto Galmudug cusub. madaxweynaha Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu heshiis isfaham ah kala dhaxeeyay dowladda federaalka
ayaa u muuqda mid gebi ahaanba saluugsan danaha ay guddiga farsamada u marayaan dhismaha galmudug loo dhan yahay. madaxweynaha ayaa golaha wasiirada galmudug iyo howlwadeennadaba ku wargeliyey in ay dib uga howlgalaan xarumahooda laga bilaabo 15 bishan Janawari. madaxweynaha galmudug xaaf ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka beelaha galmudug iyo saamilada siyaasadda in ay ka soo qayb galaan 25 bishan shir looga hadlayo aayaha galmudug iyo sidii talo midaysan loogu soo dhisi lahaa galmudug badqabta. sidoo kale xaaf ayaa magaalada gaalkacyo ka wada kulamo uu dadka kaga tashigelinayo shirar uu doonayo in uu uga qabsoomo magaalada gaalkacyo toddobaadyada soo socda. dowladda federaalk Soomaaliya oo garowsan in hadalka madaxweyne xaaf uu caqabad ku noqon karo dardargelinta dhismaha galmudug loo dhan yahay ayaanan jirin wax war ah oo ay ka soo saareen dhaqdhaqaaqa uu ka bilaabay magaalada gaalkacyo, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladdu qorsheynayso sidii ay ku fashilin lahayd shirarka oo ku baaqay Axmed Ducaale Geele Xaaf madaxweynaha galmudug. warar kaloo aan la xaqiijinna waxay sheegayaan in dowladdu ay wada hadallo la bilowday madaxweynaha galmudug. dhanka kale dadka reer galmudug ayaa aad u hadalhaya hadalka ka soo yeeray xaaf iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo hormuudka ka yahay kana socda xarunta gobolka mudug ee magaalada gaalkacyo. doorashada galmudug ayaa waxaa hareeyay khilaaf xoogan oo aad arki karto sida uu dib u dhac ugu keeni karo dadaalada ujeedkoodu yahay in lagu soo dhiso maamul cusub oo dadka reer galmudug ay leeyihiin. si kastaba haatee khilaafka hareeyay doorashada galmudug ayaana noqda mid soo ifbaxa mar kasta oo mid laga gudbo. sababaha keenaya in xaaf hadalladaas uu ku dhawaaqo islamarkaasna uu kulamo ka bilaabo gaalkacyo ayaa warar hoose waxa ay tilmaamayaan in ay ugu weyn tahay tabashooyin ay qabaan beesha uu ka soo jeedo madaxweyne xaaf, islamarkaasna ay si aada u saluugsan yihiin hanaanka dowladda Soomaaliya ee ula macaamushay beeshaas. taasna la sheegayo in ay keentay in xaaf uu kulamo siyaasadeed ka bilaabo magaalada gaalkacyo. haddii aysan dowladdu xalina arrimahaas laga yaabo in maamul kale oo galmudug looga dhawaaqo magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. qaybii dambe ayaanu ku sii siqaynaa daawadayaal. cabsi xooganna waxa ay la soo daristay muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan bariga dhexe. waxaa meel xun gaartay xiisada u dhaxaysa dowladda Mareykanka iyo Iiraan kadib markii diyaaradaha dagaalka Mareykanka duqeyn ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada kacaanka Iiraan. muwaadiniinta Mareykanka u dhashay ee ku sugan dalka Ciraaq iyo dalal kale oo Carbeed ayaa waxaa la soo daristay cabsi xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in Iiraan aargoosi kula dhaqaaqdo muwaadiniinta Mareykanka. war qoraal oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Baghdad ayaa looga dalbaday muwaadiniinta Mareykanka inay si degdeg ah uga baxaan dalka Ciraaq, sidoo kalena ay sameeyaan feejignaan. madaxii hore ee sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in uusan arkin sabab ay Iiraan uga falcelin weydo dilkii loo geystay Qaasim Suleymani. waxa uuna sidoo kale sheegay in uu aaminsan yahay in muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan bariga dhexe ee ku jiraan xaalad xun. waxaan aaminsanahay muwaadiniinta Mareykanka, military ama diblomaasiyiinba jooga bariga dhexe ay hadda cabsi weyn dareemayaan, ayuu yiri madaxii hore ee sirdoonka Mareykanka. muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan wadamo ku yaala bariga dhexe ayaa hadda dareemaya cabsi xoogan, waxaana muwaadiniinta qaarkood la sheegayaa in ay boorsooyinkooda xirxirteen si ay uga badbaadaan aargudasho Iiraan ka timaada. ugu dambeyntiina daawadayaal waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan Qaasim Suleymani. maxaa ka dhalan kara dilkiisa, maxaase hadda loo dilay? dilka Generaal Qaasim Suleymani oo ahaa taliyaha ciidamada Quds ee kacaanka Iiraan waxa uu ka mid yahay xiisada iyo dagaalka qabow ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, waana midka laga yaabo in ay dhibaato ka dhalato. waxaa la filan karaa in aargoosi uu dhaco, ficilo xiriir ah iyo sidoo kale isku jawaabib ayaa laga yaabaa in ay sababaan in labada dhinac uu dagaal toos ah dhex maro. waxaana sidoo kale oo suuragal ah su'aal la iska weydiiyo mustaqbalka Washington ee Ciraaq, istiraatiijiyadda madaxweyne Trump ee gobolka haddiiba ay jirto dhibaato ayaa la soo gudboonaan doonto. Philip Gordon oo xilligii Obama ahaan jiray xiriiriyaha aqalka cad u qaabilsanaa bariga dhexe iyo sidoo kale gacanka Persia ayaa dilkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid Mareykanku ku baaqayo dagaal ka dhana Iiraan. ciidamada Quds waa laan ka tirsan xoogga ammaanka Iiraan ee mas'uulka ka ah howlgallada dibadda muddo sanado ah, haddii ay ahaan lahayd Lubnaan, Suuriya ama meelo kale.
Suleimani waxa uu ahaa xubin muhiim u ah ballaarinta saameynta Iiraan iyadoo loo marayo weerarada qorsheysan ama xoojinta xulafada Iiraan ee gudaha xukuumadda Washington. Wuxuu ahaa nin dhiigga Mareykanka gacmaha ku sita, balse waxa uu sidoo kale caan ka ahaa gudaha Iiraan. Gaar ahaan wuxuu hogaaminayay dagaalkii Tehran ee ka dhanka ah ololaha ballaaran ee cadaadiska looga saarayay Iiraan iyo cunaqabateynta Mareykanka. Weeraro dhowr ah oo heerkoodu sareeyo oo lagu qaaday saldhigyada Mareykanka Ciraaq ayaa lagu eedeeyay Iiraan, waxaana ku dhintay qandaraaslayaal Mareykan u dhashay, balse howlgaladii hore ee Iiraan ee ka dhanka ahaa taangiyada gacanka, weerar lagu qaaday gaari uu Mareykanku lahaa iyo xitaa weerarkii xooganaa ee lagu qaaday xarunta shidaalka Sacuudiga ayuusan dhammaantood ka jawaabin Mareykanka. Gantaaladii ka dhanka ahaa saldhigyada Mareykanka Ciraaq ayuu aqalka Pentagon-ka ka jawaabay isagoo weeraray maleeshiyaadkii taageersaneed Iiraan ee looga shakiyay in ay ka dambeeyeen weerarkaas. Taas waxay horseeday weerar kale oo lagu qaaday safaaradda Mareykanka ee Baghdad. Isagoo sharaxaad ka bixinaya go'aankii lagu dilay Suleimani, aqalka Pentagon-ka kaliya diiradda ma uusan saarin ficiladii ugu dambeeyay ee ninkaas, balse waxa uu sidoo kale ku adkaystay in weerarkaas uu ahaa mid baqdin gelin ah. War-saxaafadeedkii ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in ninkaas uu qorsheynayo weeraro lagu qaado diblomaasiyiinta Mareykanka iyo shaqaalaha ka jooga Ciraaq iyo dhammaan gobolka. Arrintan tallaabada xigi doonto waa waxa ugu weyn ee la isweydiinayo. Madaxweyne Trump ayaana rajeynayay in hal tallaabo uu qaaday ee cabsi gelin doonto Iiraan, isla markaasna ay u cadaan doonto xulafadiisa culus ee gobolka sida Israa'iil iyo Sacuudiga in Mareykanku uu weli awood leeyahay. Si kastaba ma ahan mid la iska indhitiri karo in ay jirto jawaab ka timaada Iiraan, xitaa haddii aysan ahayn mid soo degdegta. Ciidamada Mareykanka ee 5,000 gaaraya Ciraaq ku sugan ayaa hadda iska cad in ay yihiin kuwa la bartilmaameedsan karo. Xiisadda gacanka ayaana sii xoogaysan doonto. Lalama yaabo in durbaba la arkay saameyn dhanka sare u kaca qiimaha shidaalka. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa isku diyaarin doona in ay isdifaacaan. Xukuumadda Washington ayaa ciidamo xoojin ah geysay safaaradeeda Baghdad. Si degdeg ah ayaa loo kordhin doonaa militariga ka jooga gobolka haddii loo baahdo. Balse waxaa sidoo kale suurtagal ah in jawaabta Iiraan ay noqon doonto mid dhinacyo badan leh, waxaana laga yaabaa in ay adeegsato taageerid weyn ee gobolka ee ka haysato. Waxay tusaale ahaan soo cusboonaysiin kartaa qabsashadeedii safaaradda Mareykanka ee Baghdad, iyadoo xaaladda ku adkeyn doonto dowladda Ciraaq, isla markaasna su'aal gelin doonto joogitaanka Mareykanka ee halkaas. Waxayna sidoo kale dibadbaxyo ka abaabuli doontaa meelo kale si ay ugu daboosho weeraradeeda kale. Weerarka ka dhanka ah taliyaha ciidamada Quds ayaa ahaa mid lagu muujinayo awoodda militariga Mareykanka. Kuwa badan oo ku sugan gobolka ayaanan u baroodiiqi doonin dhimashada Suleimani, balse tani ma wixii ugu habboonaa ee uu sameeyo Trump. Sidee ayay Pentagon-ku ugu diyaar garoobeen cuqubada ka dhalan karta? Muxuuse weerarka noo sheegayaa istiraatiijiyadda guud ee Trump ee gobolka? Miyay tani isbedeshay? Ma waxaa jira dulqaad la'aan cusub oo ka dhalan karta weerarada Iiraan? Ama tani waa kaliya mid uu madaxweynuhu kaga taqlusayo taliyaha Iiraan u dhashay oo uu shaki la'aan u arko nin aad u xun. guud ahaan daawadayaal waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelkan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24 saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu reeb muuqaalka share garee. waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.